habdhaqanka aynu u shaqeyno haddaynu nahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed anigu eeda saari maayo shirgudoonka oo intay subaxda hore yimaadaan hadba fiiriyo koorumkii ma buuxsamay oo maxaabiis inoogu ah xafiisyadooda run ahaantii gudoomiyow waxaan soo jeedin lahaa habeenkii aynu shaqeyno subaxii marka la yimaado sagaalka ha laga bilaabo ilaa gelinka dambe ha la shaqeeyo habeenkii cishaayiga kadib ha laysku soo noqdo ilaa 12 habeennimo ha la shaqeeyo waxaan akhriyay habraacii 4 page ka koobnaa 4 book dabadeedna waxaan ka soo saaray doorashooyinkan muddo dheer ka shaqeyn jirayo wax la yiraahdo legal deadline muddada shaqadaasi ku qabsoomayso iyo wax la yiraahdo operations deadline shaqada maalmeed iyo saacadeed oo loo baahan yahay waxa kaloon eegay qoraalka la inoo qaybiyo 13 cisho oo kaliya ah waxa kaloon ognahay habdhaqanka aynu u shaqeyno haddaynu nahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed anigu eeda saari maayo shirgudoonka oo intay subaxda hore yimaadaan hadba fiiriyo koorumkii ma buuxsamay oo maxaabiis inoogu ah xafiisyadooda run ahaantii waan u qirayaa sida ay u ilaaliyaan waqtiga goor horena u yimaadaan dhibka iyo shidadu waxay ka taagan tahay xildhibaanka Soomaaliyeed ee 12 duhurnimo imanaya ee salaadiyo eedaanka taagan yahay shaqadii la bilaabayo shaqadani waa muhiim waxaynuna u baahannahay inaynu walaalayaalo waqti gelino waxaan eegay inta shaqeyn loo baahan yahay habraaca markaan eegay guddidu waxay ka soo shaqeynayaan arrimaha u baahan farsamada sida Cabdiuus Samad sheegay iyo arrimaha u baahan wada xaajoodka siyaasadeed marxaladda koowaad eega qodobka saddexaad farqadiisa labaad waa sax warbixintii maanta way na siiyeen qodobka saddexaad faqradiisa saddexaad shaqo 30 maalmood gudahooda ayaa waxa loo baahan yahay inay soo qabtaan maxkamadda sare oo shirweyne qabsan doonta culamaauddiinka Soomaaliyeed oo shirweyne qabsan doona xukuumadaha dowlad goboleedyada oo shiri doona golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada oo iyaguna shiri doona bulshada rayidka ah SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir baa loo baahan yahay 3 maalmood inay ku soo gudbiyaan marka maanta ay u diraan shaqooyinka disiplinkii haddaynu Soomaali nahay hay-adahaasi intay isugu yimaadeen 3 cisho ay ku tixgelinayeen miyaynu leenahay waa su-aan aan idin weydiinayo haddana qodobka afraad baa wuxuu leeyahay 3 maalmood gudahoodna guddida ayaa warbixinihii ay soo gudbiyeen siiqeynay soo gelinaysa dokumentigii sharciga ahaa wax ka beddelkii waxaa barbar socdaa wada xaajood siyaasadeed oo iyadana loo baahan yahay qodobka afraad farqada labaad ba inkastoo baarlamaanka iyo wada xaajood siyaasadeedna ay kala xanaaqaan aniguna maanta laga bilaabo aan la safanahay baarlamaanka marxaladda labaad baa loo baahan yahay haddana in la eego qodobka afar farqada labaad ba haddana wuxuu u baahan yahay intaa marka la isku soo minguuriyo wada xaajood siyaasadeed oo kale in la galo qodobka shanaad faqradiisa koowaad marka ay guddida farsamada iyo guddida la socodka iyo guddida madaxa bannaan intaa wax ay isu gudbinayaan shaqadii ay qabanayeen walaalayaalo Soomaali baynu nahay runta aynu sheegna 13 maalmood shaqada miyaynu ku qaban karnaa 14 Febraayo ilaa 23 Maarsna miyaynu ku dhammaystiri karnaa anigu markaa tala soo jeedin baan hayaa waxaa loo baahan yahay gudoomiyo waxaan soo jeedin lahaa habeenkii aynu shaqeyno subaxii marka la yimaado sagaalka ha laga bilaabo ilaa gelinka dambe ha la shaqeeyo habeenkii cishaayiga kadib ha laysku soo noqdo ilaa 12 habeennimo ha la shaqeeyo baarlamaanada adduunka sidaasay u shaqeeyaan haddii aynaan shaqo iyo waqti gelinin dastuurka oo ahmiyad weyn inoo leh dhammaantiin waxaan isleeyahay 13 maalmood oo 12 duhurnimo shaqadu bilaabmayso kowda duhurnimona salaada inta la yidhaah waa loo baxayaa aan dibba soo noqonin anu 12 qof ama 20 qof ama 3 qof ee soo hadha ee ilaa 4 barhka joogaan ka mid ahay waanan joogi doonaa waqtigaa markuu ilaahay yidhaah waxaan odhan lahaa waqtiga aynu ballaadhino oo maalmaha intan ha laga badiyo maasantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.